بسم الله الرحمن الرحيم. إن دعوض يلا وحنا جلس عطان وايرو تي في وبرنامج كني حساب العاي سويال إيسينجي قريب تي سي أفريق تمنات وعلى رود دعوتين قريب فربضن وأنا كسو هلا وأدمي موعا ما تنو حنا كان لنا قريب تي أفريق تمنات وأنا كوي هلا دونه إن برنامج تاريخات آد وقتلر وكسو جيدا وكسو مالي إن برنامج كألا وحيلق على ديو إن فيصل أبروني أو أكتر دفنية وحكم بلاوي سؤال شيء فيصل إن لوكي أمبيا ذا وحلو مجا على الصومالي إنه يكدوغين هين إن أمبيا بدن أبا يكسر جيدان لوكا الصومالي ذا ما هذا إنه شيء كرتاكوا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوودياشا قدرينت مدن لا يكو خيرن ايرو تي في ان marka hore waxaan leeyahay waad salaamayaa qof kasta martabada iyo maqaamka aan ku salaamayaa xilli kasto iyo meel kasto uu joogo sidoo kale aan ku salaamayaa barnaamijkeena Soomaali Sinji qaybti saafir tubnaad xubinteena maanta noo magac darnay dhulkii aanbiyada runtii ayaynu barnaamijkaasi weeyaa midka aan doonayna ka hadalno su'aashaad marka aan soo noqdo maxaad inoo sheegi kartaa dhulkii aanbiyada arar yar aan hormarsanayaa dabcan sideedaba dulka loo yaqaan maanta ardu Soomaal ama dulka Soomaaliyeed ama gigi Soomaal waa dul taariikh badan leh waa dul la aaminsan yahay unkankii labaad ee aadamaha meesha ay ka soo baxday unkankii labaad aadamaha waxa la yiraahdaa ama aabihii labaad aadamaha nabi nuux alayhi salaam dad xorti weynay ama qaraqi weynay dhacay markii nabi nuux qoomkiisa la haligay isaga iyo intii raacday iyo caruurtiisa iyo ooridiisa oo aan ahayn mooyane iyo intii kale raacday oo labi dhadig ahaa doonidii lagu qaaday ama safiinatu nuux waxa loo yaqaan afka carabeedka meeshii ay joogsatay oo ilaahay uu ku amray inay joogsato oo loo yaqaan af Soomaaliga dad xor wagayiga Soomaaliyeed waana dhulkan loo yaqaan buuraleeda waaweyn ee Golis ama Golis Ranch liraado ama loo yaqaan Almis oo ah dhacda waqooyiga ee Soomaaliyeed maanta nuux madama waha abii labaale unkay waxa nool maanta oo lab iyo dhadig ah oo xayawaan oo dhan iyo bilaaadan ay ka soo jeedaan run ahaantii halkaasi waa horta meesha aynu maanta doonayna inaan ka hadalno in dhulka Soomaaliyeed uu noqdo dhul barakeysan oo dad badan aysan ogeyn inuu yahay dhul barakeysan sababaha lagu doortay ama sababaha yacni dhulkaasi uu noqdo dhul taariikhi ah ayaan marka rabaa haddana inaan ugu galo haddii ilaahay iraado inta aanan barnaamijkeena qaybtiisa kale aan ugu gelin xaqiiqda jirta waxa weeyaan waxa maxamed oo waxa jira taariikh badan oo bulshada Soomaaliyeed laga qariyay sababo jira awadood ama qaab dhaqan ha looga qariyo ama qaab diimeed ha looga qariyo ama qaab isireed ama isir walaacin ha looga qariyo dad badan oo Soomaaliyeed oo waxa jira aanan aaminsanayn dhulkoogu inuu yahay dhul dooroon ama dhul ahmiyad u leh aadamaha iyo noolahaba dadkaasi waa dad markaa inta badan laga qaaday maskaxiyan maskaxdooda laga sifeeyay ama laga nadiifiyay ama laga xalay inay yihiin dad jira oo adduunyadani soo jirjiray oo wax ku soo biiriyay marka qofkana marka lagu celceliyo waxyaabaha aan jirin dhalanteedka marka dambe wuxuu dhaxlaa dhalanteedkii loo sheegay inuu u haysto wax dhab ah waxa jirta murti reer galbeed oo oranaysa qofka aad doonaysid in aad gumayso waa la cadaadiyaa maskaxda laga cadaadiyaa sidaad u cadaadis heer wuxuu gaarayaa kii cadaadinaya ee gumaysanaya uu muxuba iyo galgacayl u qaado dadkeena horta taasaa ku dhacday su-aasha marka koowaad in meeshaasi maanta aan ku daafurayna waxa weeye maxaa lagu doortay dhulkan waxaa lagu doortay dhulkan geyi Soomaal waxyaabo badan laakiin waxaan soo qaadanaynaa lix qodob oo aan isleenahay waa muhiim inay bulshada ogaato lixda qodob waxaa ka mid a kow dhulka Soomaaliyeed ama ardhul Soomaal ama meeshu ilaahay dejiyey Soomaalida waa dhul leh gashi miro iyo qaraab gashiga waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo nutrition ah ama kasoo go-a ama xoolaha manfaca xoolaha sida dufanka ha laga helo ama ha ka yimaadaan beeraha dalaga beeraha waxaa la yidhaahdaa gashi waa dhul gashi leh oo weligiiba xoolaha yacni xoolaha marka laga hadlayo maahan kuwa aan dhaqano oo dee kaliya maahe ugaadha iyo duurjoogta ayaa weligood ku badnaan jirtay iyo miro yani dhulka Soomaaliyeed wuxuu hodan ku ahaa uu haddana ku yahay miro dabiici ah oo duurka ama miyiga laga helo saddex iyo qaraab
غرب كاسو يجونا وحيا بها انت بدن بلشوي كادوكا يكونوا لانشرين وقضب وحنسلين روكاس والغدرت لبو جديد ودول جديد ايوها جديد كو حلو استعمالا وجهه جديد كو هانشري جمانكا ايو حلو يخانو مرودياشا صوماليا ولو كان هانغو بلدى وغوي وهاكو بنانشري او داكي سو جاري كونتميري اي شيغيان بحال كالو يخا حيوان كالو يخانو مروديا inu ku banaa gobolada waqooyi maroodigaasi oo aad u balaaran oo aad u baaxad badan oo dhulka xoog ugu noolaa wuxuu ahaa gaadiid u kala goosha qaaradaha qaadana alaabaha culus ee markaas la adeegsan jiray fardaha iyo gamaanka oo dhan ama fardaha iyo dameeraha iyo baqasha intaasina way ku badnaayeen oo ilaa iminka maanta gobolada qaar sida gobolka Nugaalo kale farda dibadeed ayaa jira dibadaha laga helo dhul markaa wuxuu ahaa gaadiidka hadda dib ugu noqdo أصحاب الفيل أبرها نكية كعبدة كدولي وحاو يستعمال يقاديدك ويستعمالينو كعبدة كدولي وعيد كيسا وكدة بولي أقب كيسا وحي أهل مروضياتي مروضي صومالك أها تطبط لكي تامو وقو أبرها دي ملكة لكو أي فريحان إريقا أب هداد مغشو وإري إسر كيسا ميثولتشيغا وحالي هذا إسر راعا إريقا وأريقا أب أف صومالي واسكالي شيء كستوى أب وكل رين هنا وأرى سومالي أصل كيسة. أبراهام مركب مركب لان كشيكن دونا مرودي قاسي يسدوها إني كي وقف دبي وكقاري حلكة الأوريجيني وحال الأوريجيني يجو في القلبات كيو حبشي ده ما أنت بحقونا واقعن إريات لكن وحال الأوريجيني إيراد بو هنيك هم قيسة إيراد نوع مجا سومالي وحال الأوريجيني بقر إيراد وبقر كلا في دبي تاس وقذب كلا بعد جديد كان قذب كسد حد وحويه دجل كسومالي ده وحولها وبيو يدوحين يدردره أنقين سوماليا لبدا وبي ما مانت لكرن يا جوبا يا شابيل لكن واحد جري وبيال بدن أو قبلة وقوي بري قبلة ده قبلة وقوي قلبت مري جري وبيا شاسي أو ها كوا لقى بركة استو أو خاركود أسماء مانت أو الهليو خلفوف تطور كمرك لبارو أو سي بقدر لو بارو بيها هاستا إيه مران دوحين واحد جري يقول سيدو كله مهم اه او اوكالا دعا بورليدا المس ايو غوليس ايو سلسلة دلو يقانو غريس مرا ايا ايغان جري او دوحوين بالاران او ايغان بيام معان ولي ويجران دوحوين ويجران وحا جلو دردرو يقونا اونغو اين دردرو داسي لها دو ويجران ميالا بان سيدا غوالكا عودا غوالكا وغوي قلبين غوالكا سناغ غوالكا وغوي بري دردرو جرا بيها ووحيابها اوغو ميمسن اي آدموه مركا اولا انكا يديغامين اما بلشالا روائن وحلو شاكو وحيابها اوغو ميمسن اي لأيغا اما لا تشيداليه وحكامي لا ماشي اني بيالالا هادا دوني سي مركا اينا ادقود بسود وعي اما وحي اما وحي قد بنت يعني دادك مركا رسالة دو قد بنسو ميالا هادكو فرنس واني بيالاليهين بيوه مركا وحيا هايان وحيابها بالآدك انت بدان يكسو ارتان وقضب كسدحاد oo isagoon qodob badan mid walba u baahan faahfaahin qodobka afraad waxa weeye dhulkeena wuxuu ku yaalaa meel bartamaa ah adduunida marka laga hadlayo dhulbaraha waxa loo yaqaan ama wadoorka waxa la yiraahdo inta badan waxa la yiraahdaa kabacada waxa ay u tahay adduunida xundhur ama waxa u tahay meesha dhexda uu ah waa tiliyada kabacadu qad ka diyaaraduhu ma maro kabacada marka aad eegtay iyo dagaalka Soomaal waxba isuma jiraan dulka marka kabacada yani wixii kasoo jiray waxa loo yaqaan parallelka ama loolka iyo dhigaha marka la eegayo ama la qeexayo dulkeena waa dulka ugu muhiimsan dunida maanta in ku noolnahay waa meesha bartamaha uu ah waa meesha isku xidho Asia iyo Africa iyo America iyo Pacific iyo badaha oo meesha isku xidho weeyaan waxa marka dulkaasi uu ahmiyad u lahaa waa dul dhinaci loo baxaba la gaarayo dadkii la doonayay in waxyiga la gaarsiiyo ama risaalada la gaarsiiyo ama wax loo sheego mid kale dhulkaana marka laga hadlayo maanta badan casbada la yiraado sida ay maanta tahay ma ahayn 5000 oo sano waxa la aaminsanaa geeyiga Soomaaliya laga soo bilaabo meesha dhulka aan farta degan tahay Eritrea ilaa iyo geeyiga Soomaal dhulka maanta saxaraha noqday inay ahaayeen dhul kayma ah san horuna u sheegay xayawaan badan ku noola xayawaanka marka dhulka ay kaymuhu markay madhaan hata xayawaanku wuxuu leeyahay soo jiidasho midabada xayawaanka sida deerada iyo cawsha iyo waxyaabo badan dambar furaga wax leeyahay soo jiidashada roobabka
ديروين كاسي حيوانات مركي بحين أول سوت على جلها ووح لو طلع لها وطلع جلها دي اللي جوا الشمبري وقالت اللي جوا وخلاص وخلاص ويا مركا لول كان مدام ولول نوع عصها ارتمها سي وح أهمية أفراد ويان أهمية الشنادة يعني سلين هاي لول كان والله دور توح ويا والول يكون ليهن دد جيسيالة عالم جو حسكر راعي دد كان مانت لول كصومالية دجن amma dadka Soomaali oo ekaha brota Soomaal dadka diraado ee Soomaalidu wax la wadaagin yihiin dad u leeylan geesinimo oo ah dad yaani u diyaarsan umana baahna in xog loo leeyliyo sababtoo ah Soomaalidu waxa qayb ka ah dadka xoolo dhaqatada oo geeljiraha geeljiruhu waa nin training kisa qaba ilaa maalinta uu kureyga ah ilaa inta nin uu ka noqonay waa dad marka waxa ku nool geesiyaal ah oo waliba u heeliyay diimihi samaawiga ah دقل كنا ديما هسماويقا دي تي توريد دي تي إنجيل تي قد مسيو فرقان تي كسيو كوح نكو رسي الزبور كسيو رسي انتبا انتبا دقال الله كده انتبا دقال الله كده داد كسو ماليد مركا وحي احيان داد اوهي ليا ديما هسي ومروال بقرب سيا وناقا يخور مركا قرب سيا مركا وحي احيان داد لسكوح الادوية دو مركا dadka ayay dal isku haleen oo marti gashi leh oo magan leh oo soo dhaweyn leh oo markii dagaal noqoto galab ku siinayo dunida way ku xisaabtantaa dadna waa dad aan lagu xisaabtamin oo yaani qaaimin ah oo dadka iibsada marka dadka Soomaali waxay dad geesiyaal oo diimaha u heeliya qodobka lixaad ee islaamnahay waa lagu doortay dagaalkan waxa weeye waa dad lagu tiriyo unuunkooga inuu yahay unuun aad u dheer afkooga marka la baaro ama la eego waa af aad u faaweyn dhaqanka ay haystaan ee noloshooda ku jaangoan iyo bay'adooda waa dhaqan aad u fogo adag iyo sida ay dadku u nool yihiin dadka Soomaalidu waa dad aanan aaminsanayn in mataqaana dunidu hodantinimada ma aaminsano waxay aaminsan yihiin jiritaanka qofka dunida kale qofka waxa laga yaabaa hadii qofkan dhaqaale lagu siiyo ama de qofka uu ku raaco hantida ama uu ku raaco mansabka iyo maqaamka laakiin Soomaalidu waa dad ilaaliya jiritaanka dadkan marka horta lixda qodob ayaa ku soo gunaanada yaa uu leeyahay dhulkan waa lagu doortay waa gartay waa barnaamij aad u qoto dheer waa qaybti waa soo yeelo sinji qaybtiisi 14 waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kale in maadaama in dhulka Soomaalidu ay degto in dhulka Soomaaliyeed way ma degto waa dhulka Soomaaliyeed macnaha dhulka Soomaaliyeed run waa Soomaalidu waa deegaankoodii way degaan waa dhulka Soomaaliyeed maadaama lagu ay aan ka soo hadalna hadda inay ambiye badan ka soo jeedaan dadka Soomaalidu waxay isticmaalaan magacyo oo ah magacyadii ambiyadii hore ee xilligii hore ambiyadii ilaa iyo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam oo dambeyn magacyada waxaa soo isticmaalay xaaladda dadka Soomaalida ay isticmaalaan ee maxaa noo sheegi kartaa magacyada iyo dadka haysta iyo meel ka soo jeedaan iyo macno macno ku qotoma inay ku leeyihiin fir ku leeyihiin nabiyada mise waa magacyo uu la albaxay maxaa noo sheegi kartaa waa su'aal aad u qarawayn runtii waxaan u haynaa ambiyo ama nabi badan oo magac Soomaal marka erey bixinta la fasirayo magac Soomaali ku soo fadhiisanaya ayaa jira sideedana dadku inta badan nabida ama rasuusha inta badan dadku waxay yaqaanaan dhowr iyo labaatan ama inta badan quraanka lagu xusay laakiin culimada yani ama scholars ka islaamka waxay sheegaan in kumanaan nabi jireen oo adduunyadu waxa weeyaan waxa loo yaqaan deegaanada iyo waxa la yiraahdo qarbiyada ama deegaanka ama jees ama arda dadku sida u kala madax iyo adag yihiin ayaa horta wax loogu soo diri jiray dhulkeena waxa weeyaan anbiya badan baa ka soo jeeda horey waxaan u xusay badda casbada la yiraahdo ma jiri jirin waqtigaasi 5000 oo sano qiyaas la qiyaasayo dhulku wuxuu dhul isku furan mid baan raaw markii aan hormarsay intaan taa ka gelin afrika waxa la leeyahay marka la leeyahay afrika afrika ma ahan inta maanta ay dhayn mediterraneanka iyo badda cas wixii ka soo hoosay iyo qaaradan aynu ku noolnahay ee 5 qowmiyado waaweyn ay ku nool yihiin ma ahan afrika waxa ahayd ilaa ciraaq meesha maanta loo yaqaan india afrika ka mid ahay dhulkan la yaqaano jasiiradda carabta ama dhulka carabta maanta loo yaqaano waxay ahayd dhul afrika ka mid ah erayadaasi iyo qaabkay waxa ku yimid markaan ka hadli doonaa dhulkan marka wuxuu ahaa dhul isku jooga oo badda cas aanan jirin oo badda meesha maanta dhulkan ardul carab maanta loo yaqaan ama jasiiradda carabta ilaa iyo ciraaq ilaa iyo afghanistan ilaa india iyo pakistan ilaa iyo dagaalka soomaaliyeed ilaa iyo buuraleyda sare abasiiniya wuxuu ahaa dhul isku furan oo ahmiyadiisa leh oo loo soo hijroodo ambiyada marka maanta waxaan qayb 3 ba 4 baan soo qaadanaynaa magac soomaalka leh
oo erey bixinta aynu ka dhaxlnay erey bixinta intaan u hagaajinno waxaan doonaynaa inaan xuso arro edeg macadka Aero TV inta badan laga dadka uga tabino afarta siyaabood oo aadamaha loo baaro qayb kamid ah ayaan adeegsanaa waxaan adeegsanaa qaybta loo yaqaan linguistics cilmi afeedka iyo methodology oo ah ereyga isirka ereyga erey isir ereyeedka labadaasaan adeegsanaa waa labada meelood ee la gumaysan waayay yani afka iyo xarafka ama weedha isirkeeda waa la gumaysan waayay waana meelaha aan inta badan barnaamijkeena inta badan qoto waxaa maxaa ka wada loo gumaysan waayay waxaa loo gumaysan waayay wax hab dhaqameed badan baa la lumiyay xadaarad badan ama ilbaxnimo badan baa la lumiyay laakiin weedhihii af soomaaliga ayay guunka ahaa waa la gumayn kari waayay waa la bedeli waayay waa la bedeli kari waayay dhawaqooda xataa kuwo badan oo dhawaqooga la bedelaa jira laakiin inta badan xoogooga aasaaska marka laga hadlayo marka af laga hadlayo afku waa aasaas aasaasku waa la bedeli waayay marka annagu halkaasaan adeegsanaa ereygani marka aanu baarayno ilbaxnimada yani xadaaradda wax kasto waxaanu raadinaa mythology yani etymologygaasi yani erey sireedkaasi ayaanu isticmaalnaa magaca koowaad ee magaca nebida waxaan soo qaadanaynaa magaca layihaahdo daawuud daawuud calayhi salaam waxa uu ka mid yahay nebidii aanu dee lawada yaqaano aanan aniga hadda halkan aan u baahnayn inaan fasiro kana mid ahaa ambiyadii yani aad ku awood badnaayo oo ka mid ah labadii nebi ee isaga iyo wiilkiisa Suleymaan ee ahaa nebi haddana ah boqorro laba nebi oo haddana iyagoo nebi ah oo ilaahay dee nebi ka dhigay loo doortay ayaa haddana waxay ahaa boqorro awood badan daawuud af soomaaliga waxaa lagu yihaahdaa daawid daawid ayaa lagu yihaahdaa af soomaaliga waxaa jiro beel la yihaahdo reer daawid waxaa jiro meel la yihaahdo khabri daawid maxaa markaa aan ereygaasi maxaan u cuskanaynaa ereyga haddii uu soomaali ahaan u jiro oo soomaaliga uu magac ambiyadeed uu af soomaali ahaan ugu jiro waa erey asal ah oo dadkii lahaa ay weli haystaan daawuud marka waa af carabi ingiriishka waxaa lagu yihahdaa david baa lagu yihahdaa af soomaaliga buu noqonayaa daawed buu noqonayaa daa-uud iyo daawed waa laba erey oo aad arkayso inay aada isugu dhow yihiin reer daawed jilib la yihahdaa jiro oo soomaaliyeed reer daawed marka xagee ka keeneen magacan weeyaan reer daawed magacan waxay ka keeni kareen magacan waa magacay asal iyaga u lahaayeen ma oranayno waa tafiirtii nebi daa-uud ma oranayno laakiin waxaanu oranaynaa magacan inuu ahaa magac soomaal asalkiisi in halkan magac halkan laha macnaha daa-uud inuu ahaaba daa-uud inuu ahaa deegaankan inuu ahaa calayhi salaam inuu deegaankan ahaa ayaan anagoo magacaan u qaadanaynaa khabri daawid baa jira marka oo gobolka awdur ku yaallo khabrigaasi ilaa iminka qofka ku aasan qofna ma garanayo cidda laakiin ku aasan iyo siduu yahay iyo meeshuu ku yaallo mar kalean ka hadlaynaa kaasi waa mid magaca labaad waxa weeyaan waa idris idris calayhi salaam inta badan doodo marka culimmada ay ka hadlayso waxaa layihahda idris waa nebigii nebi ahaan ku xigay nebi aadam calayhi salaam oo idris aadam wuxuu kasoo gaaray 400 oo sano ayaa la yihahdaa culimmada ay sheegtaa culimmada qaar waxay yidhaahdaan maye idris wuxuu ka dambeeyey nuux marka dooddaasi innaga hadda ma gelayno waa dood culimmada u taalla marka idris ayaan marka isagana rabaa af soomaaliga wuxuu ku noqonayo iyo meel kasoo gelayo iyo meeshuu kasoo gelayo idris af soomaali marka af soomaali loo la dhinac dhigayo waa idrays ereygu waa idrays afka carabiga ama dee afkii diimihii hore waa idris laakiin af soomaaligu ku noqonayaa idrays waxaa jira beelo badan oo soomaaliyeed oo magaca iyagana xambaarsan waxay weli waa xambaarsan yihiin sidaa soo socoto kow bihiina idrays baa loogu dhawaaqaa idrays oo magacii idris ah waa bah hoose waa jilib ardaa hoose bihiina idrays marka yaa leh beelaha bihiina idrays istimaal waxaa ka mid a waa dhul bahanteed warsangeli mareexaan saddexdaasna anigu imika soo helay laakiin way kuwo badan oo kale way jiri karaan idrays marka waa isagana mid sidaa magacaasi ku qotoma oo markaa isbarbar dhigto idrays iyo idris way isleeyihiin marka aan baarayo yani ereygan erey sireedkan kuma aana arag fasir kale oo aanan ahayn inuun idris un laga qaatay oo dhawaqi idris un lagu dhawaaqayo inuu luqadi doono lagu dhawaaqaana laakiin af soomaaliga uu yahay idris uu yahay waa kasii soconaya ma idriska ma macno gooni uu leeyahay mise magaca ahaan idris waxa weeyaan af soomaali ahaan wuxuu isagana noqonayaa
يعني وحو نقونيا روح غنية أو له رايس يو أقباد رايس كو حالي هذا روب كمركو ودعو أو دارور كأصب كو صوبحو أو رايس ودقون أو غروح بضن أيو أيا أفسوما لحان لبطخانا أيا لغم عينا يا مركا وحو نقونيا روحي واتي برواغدا يو محلي هذا عصب كا أيو نقونيا أو قف مسكح فران أو بذا غلة أو قل قعيل يوم حبله أو إلى هدي أوبر واقعي أي نقانسة مركان أربعة أي ساس نقانسة صدق نبي الله سليمان عليه السلام نبي سليمان أو أهويلكي نبي داود أي سجنا أينو أجينا أربعة سليمان سجنا وحوها نبي أهنا بقر وحوها نبي يعني لا إتحامي إتحام كهرو كنعي اتحام كلا بادو إلهي وحو كبري أو ويدستي إن اتحام كاميد كوين لمريو نبدا إنو حلو فدودي أو لو سهلي نولاها أوطن إنو أساقا أغاسمو أو نغدو أبان دولي أو أساقا هقاميو إلا لغسو بلا وقرانشو إلا إيو مرودي إيو دويح كسيوين با سليمان مركا وحو ليا تاريخ بادن أو إنو كشي كينين حدا أو ده تاريخ دي أساقا بالقيس الأحمرتي سليمان وحاشيك تدد بضان او مان تلاد وحنكسو جينا كينج سولومون ايو كوين بلقيسة اما كوين شيبا او كلا اما مكيدا سيدا حتى حبشيدا نما كشيكتا سولومونيك دانس تيقوح للادو اما حبشيدا كوو شيكتا ان ايه اللا حفيداي وحيدا نبي سليمان بانا دالاي سليمان مركا افسو مالي محيكون نقونيسا افسو مالي سليمان محيكون نقونيسا وسوليمان شيغان والا سولييي والا سولييي والا تري walla masaxay walla baabiye muxuu baabiye oo masaxay oo u tiray maanka maanku waa ma waa garashada iyo aqliga iyo ayaan isku yiraahdaa maan suleyman marka wuxuu u suuliyay oo u masaxay u tirtiray wax kasto oo noolo ah jin iyo insi iyo xoolaba isaga ayaan tu maankoogi intuu qabsaday ayuu wuxuu ka dhigay inay toosnaadaan jinki oo wax adag aha oo de sameeyay ficil waaweyn oo qatar ah ayuu xataa ilaahay wuxuu u fudeyay inuu isaga commanda uu noqdo oo isaga isticmaalo marka wuxuu suuliyay maankii aadi lahaa xumaan sameyn lahaa kii ka hor iman lahaa kii wax diidi lahaa oo dhan ayuu intuu qabto suuliyay halkaas wuxuu ka dhigay mid qura suuliman marka aray Soomaaliga markaa noqonaysa kii maanka oo dhan suuliyay dabadeedna ka dhigay dad wada toosan إلا أي شمبرها أي أذيعان إلا أي قران كذا مركي إذا ما دي سي أي يعني دو حمريين أي قران كذا لا هذا أي كوماندر كوجي أما أباندولو قولي هاي قران كذا يسأل عليها يسأل جيرن يعني أود سليمان يعيد كيسه والنبي صلى الله عليه وسلم ومقلي قران كذا يعني سيد أود جيسه يعني النمل يعني صورة دم أيام صورة دكتي سليمان مركا يعني تاريخ بدن بقولي هاي أريه بدن ما كلام هيا لكن erayada marka aan ku larayo Suleyman oo iyagana aanu isticmaalno oo eray diimeed ah ayaa iyagana aan soo ayaan doonayna halkaan soo dhigo erayada eray diimeedka waxa kamida kuwa soo socdo oo rag iyo dumarba loo isticmaalo koow waxa kamida magac la yiraahdo Ilhan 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 waa maxay laban macne af Soomaali ku noqonaysa waa il iyo han waxa noqonaysa qofka il ya awraba ka awood badan il ya awraba qofkan uu ka awood badan marka muxuu hantay wuxuu hantay ishi ya awrad inaan la awri karin la ilaysan karin ayuu urtay ayuu awoodaas uu ilaahay siiyay marka waa eray waa magac diimeed okay waa magac diimeed ilhan erayga ka soo laakiin maanta wal ijaabi qofkan waa qof ijaaban yani waxa weeye waxba ba il ya awra iyo sixir iyo arab inta ma soo aqmar kariyaan sha ilhan marka ka timaado waxa kale oo jira eray asagana oranayo Allahumma salli ala Muhammad kan waxa kale oo jira magac diimeed isaguna isla loo bixiyay imanka haweenka oo liraado ilwaad hadayu hadalkayga waxa ku jiray il iyo el iyo ab saddexdaasba waa Soomaali waa eray Soomaali erey hadduu il ka bilowdo ama el ka bilowdo ama uu ab ka bilowdo saddexdaasba waxay u raahmay yihiin oo iskale asliyan waa Soomaali ilhaan baan ka hadalnay kan sida firna fir iyo ab iskumid waa fir iyo ab waa iskumid fir iyo ab waa iskumid laakiin abka iyo firku qaababay u kala sameysmaan
منا وحيو تاجي هاي أبكي أو أهلكي لقصو يعني ديارسن أو دهاجن منا وحي كسي كرمي ويان الواد مركا الواد وحويان هذا وحلو استعماله غفكة أما إن أنت حدك وقروح طبعاً أي الله استعماله لكن حلها هي الواد قروح الواد قروح ها غف غف قروح بدنا الله استعمال لكن هل كان مركا أربي أنت سميني إني الواد وحي هاي أود وضع مركا قروح كمان مرنو أود خوفك مركا الله أركو إندها أودنا يجلع عيان إندها أودنا يجلع عيان لا شيء دالين سمين عيان إيش بي وضع مركا قروح لي أيه إيش يوضع أود أنا مش مرتب ولا جلع ولا جلع يا ولا سيد جدالنا يا ولا سيد قران سنا يا مركا الواد مركا استغنوا حوها أرديمات طب ده ما أنت والله استعمله لكن ما قاعد يا يستغنوا كاس واحد شلا أري كله أو سجن أو كسو قتيم دانو قريبتن أو دولا إيرادو إلياس هنكوا دا ال الواد وينو كهذاني الهان وينو كهذاني أو قدام بين أري هذا مركا وحاول كل عرن أو يجونا عن كمبنن أو قريبتو قدام بس أو كسو حسيا أو كسو جنانا ديا نبي الله إلياس عليه السلام إلياس عليه السلام يسقون النبي تاريخ بدن له أيوه ها وها كان كم بشكين أيوه لكن أريجا مباك سوق هذا نينا تفاصيل بدن أيه سجن كهلاي لكن دي بقى قاوم دكانينا أريجا مباك زول تاجينا مركا أريجا مركا وحدة بس هذا الوضع هي إلهان وسجن وا إلياس وحويا يسقون عوردة أيوه إيشا يا عربك أنت هسيبا وحكوية هليت بوكية وك أود بدنية وكبرج يبرود سريا ارغان الياس اسغونا مركا وا ال سي وا نيكي ايش وا كي ايش يسيي مركا الياس داسي waxay noqon karta awood qofka ilaahay u siiyay oo ishi sagal ishaasi uu ku cawriyo uu saga xindaabayo oo saga xijaabayo ayay noqon karta afarta magac ama afarta magac nabiyeed ayaa horta maanta ku soo afmeereyna kuwa badan oo kala noo waanayna insha Allah wa gartay waxa cadeen oo macnaha dadka aanu cadeen karnaa hadina ay arkaan oo kale marka hadaan ka hadlaynay in isticmaalka nabiga al ilaah u sahlay in xayawaanka iyo jinka iyo wili waxa ku dambeeya dhulka dhayn dhulka geeska Afrika Soomaalida dhulkooda waxa ku dambeeya wili in la isticmaalo jinka la isticmaalo inuu jinka wili ku lug leeyahay oo la isticmaalo waxa badan loo isticmaalo ama daweyn ha noqoto ama wax loo diro ama la ciidan sida dhamaanay noqdo wa gara karnaa marka inay marka dib loo raaco nabiyada inay meesha ka soo jeedeen faysalo waxa kale oo cad in lagu tilmaamo in boor xakaba meel u dhow in lagu tilmaamo inay ku duugan yihiin saddex koox xataa kaga hadalnay in xawii aadan inay ku duugan yihiin oo wali dadka meesha degan ay xusaan laftigeeda waxa cadeynaysa dhulkan uu ahaa dhulkii nabiyada lagu magacaabay mar hore lagu magacaabay jiray dhulkii ilaahiyada waa sida waxa weeyaan sideedaba dhulkeena marka laga hadlayo dhulkeena ilaahay uu deeyay nagu gaadiidiyay in dejiyo marka laga hadlayo dad badan waxay isweydiyaan maxaa Soomaaliya cadawgooda ugu badan yahay maxay Soomaaliya u degi laadahay maxuu caalamka Soomaaliya ka doonayaa dad badan marka waxay ka eegaan dhinaca resourceka yani waxa ku jira waxaas ka eegan ma aha Soomaaliya cadawgeeda ugu badan waxa weeye waxa la raadinayo waxyaabo aanan barnaamijyada ku sheegi doono waxa kamid ah koob kaatumki Nabi Suleyman Nabi Suleyman wuxuu lahaa kaatum faraati fargashi fargal nimba sida uu yaqaan fargalkaasi waa fargalka maanta reer bani Israa'iil ama yuhuuda isticmaalaan ee lixda xariiqmood leh fargalkaasi Soomaaliya ku aasan yahay labo waxa Soomaaliya ku aasan hantidii Nabi Suleyman (alayhi salaam) uu Ilaahay siiyay ee dahab iyo diamond iyo wax walba oo waliba jinkii intu shiilay qoloyinkii uu adeegsanayay ha jinkii shiilay inta la shiilay guriyo laga dhigay la hagaajiyay ayaa ku aasan buuraha loo yaqaan Almis iyo Bortliyaado buurahan silsiladan Almis la yiraahdo iyo Golis iyo ku hadaan sheegay iyo Kaaramarda iyo dhulkan la yiraahdo Grace buurahaas Maxamedow waa buuraha ugu muhiimsan ee ku jira buuraha dunida maanta korkeeda ka yaalo labo waxyaabaha kale ee wadankan loo raadinayo waxa weeye waxa jira xabaalo badan oo ambiyaad ayaa jira qaybaha xabaalaha ambiyaad iyo qabriyada iyo magacdooda iyaga barnaamijkan daban kaga hadlayna marka Soomaaliya ma aha dadku sida ay moodayaan iyo halka loo socdo ama waxa loo doonayo taanteeda kale Soomaaliya waxa ku nool jiimanta sheegtay fara badan iyo ruuxaan
روحانته يجينك لفتو ذو حين لا دجال لمان إلا هلا وحياة وبدن ومهم هذه الدجال كمرك روحانته يجينك ينسجى سماليا كوضان إنه كوضان عالم كي يبرسده وامد آدو بدن مرك لينا يينو كبر بدون ما يوحى تا توحى كوع دينا سئنا يولي روحانته يمشى رما يجوعان وحبي كيلاليا وحبي هاوشي كيجراني لاليا وروحانته يجيك كهارين بييدك هاري يولي با أي ديجان مشى كله وبرنامج آدو قروين إن داود يا روحنا جلسوا عتين ايرو تي في برنامج شي سويالي سينجي قبتي سي ابريتمنا مردم با ايام دي سو ايدي سو بريغي دونا فا فا هاي تنت تا دير وا انيغه يو فيصل ابرونو ايدله ارتي دم بو حيسله